ciidamada amniga Iraq ayaa xalay dilay ugu yaraan 14 qof kadib weerar ay ku qaadeen dibad baxyaal ku sugnay magaalada Kabul. Saraakiisha amniga ayaa sheegay in boqolaal kale la dhaawacay iyadoo banaan baxyadan ka dhanka dawladdu galeen maalintii shanaad oo xidhiidha. Dibad baxyaasha ayaa jabiyay bandow cusub kadib markii mas'uuliyiinta Iraq ay shacabka ku amreen inaysan isugu soo bixin wadooyinka laga bilaabo saqda dhexe ilaa 6 subaxnimo. Saddex qof oo kale ayaa isniintii lagu dilay iyadoo boqolaal kale lagu dhaawacay isku dhac dhex maray booliska iyo dibad baxyaasha. Talaabo baarlamaanku u qaaday oo lagu ansixinayo sharci joojinta mudnaan iyo lacagaha gunnada ah ee la siiyay siyaasiinta sare sida madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha ayaan waxba ka tarin inuu dajiyo dibad baxyaasha. Arday iyo dibad baxyaasha kale ayaa ka cadhaysan musuqmaasuq lagu eedeeyay dawladda iyo koboc la'aanta dhaqaale adeeg xumada dawladda inkastoo Iraq qani ka tahay saliidda. Wareeggii ugu dambeeyay dibad baxyada ee Baqdaad iyo magaalooyinka kale ee Iraq ayaa waxaa ku dhintay ugu yaraan 86. Wareeggii ugu dambeeyay ee dibad baxyada ee Baqdaad iyo magaalooyinka kale ee Iraq ayaa waxaa ku dhintay ugu yaraan 86 qof. Tan iyo Jimcihii tiradan ayaa kasii kordhaysa ku dhawaad 150 qof oo kale lagu dilay horaantii bishan. Waa Maxamed Badri Maxamed Maxamed Soomaali Television Caalamiga Star.